Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, sanad wanaagsan oo aad yani muxuu ahaa u qiimo badan baa noo dhashay. Maasha allah, kheyrkiisa allahna siiyo, shartiisa allahna xijaabo. Walaalyaal, waxaan u malaynayaa inaan mar dhow aanan isarkin oo yani mashquul adduun iska jirtay oo howlo yani muxuu ahaa aan u haynay ummadda Soomaaliyeed daraaddeedii mashquulaan u ahayn. Waxaan rabaa maanta insha allahu tacaala inaan bal wax yar aan isu baraarujino ama aan dib ugu laabano. Sidaad ogtihiin, dalkan waqtigan xaadirka ah wadadii wuxuu cagta saaray wadadii horumarka iyo yani wuxuu cagta saaray dowladnimada. Runtii dee ruuxii ka xun ama qalbiga xanuunayo ama dhib ama ay dhibayso in ummadan Soomaaliyeed dhibaatada ay ka baxdo qofkii dhib ku ah oo ay dhibayso oo u arko haddii ummadan yani muxuu ah nabadgeli ay hesho, Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq xalaalna siiyo, dalkana heybadii iyo dowladnimadii ay soo laabato, dadkuna ay qiimo yeeshaan oo Soomaalida baasaboorkeeda un qiimo yeesho, dadkeedina adduunka meel walbay ku dayacan yihiin ay qiimo yeeshaan, waxaa laga yaabaa qof dhibayso inay jiraan. Dad baa dhib ku ah, ummad baa dhib ku ah, horumarkan dhibaya jiro. Walaalyaal, dowladdan waxay dhalatay oo madaxweynaheedii la doortay 8-dii bishii February sanadkii 2017-kii ayaa dowladdan la aasaasay, madaxweynaheedii la doortay waa 8-dii February, waa maalin taariikhi ah. 8-dii February ilaa maanta laga joogo Soomaalay mis xisaabaysan oo ma fiirisan dowladdan oo yani muxuu ahaa waxaa lagu sameeyey loo dhigtay isbaarooyin, la dhibaateeyey, lala dagaalay, dhaqaale fara badan lagu bixiyey. Hadday imaaraadka carabta hadday ahaan lahaayeen, haddii ay dowlado kale oo shisheeyey ay noqon lahaayeen, sidii dowladdan lagu fashilin lahaa yani aad iyo aad baa juhdi fara badan baa lagu bixiyey. Sidii dowladdan yani muxuu waxaa loo dhigay kurtumo fara badan, jidgooyooyin fara badan baa loo sameeyey si aysan tallaababaysan u qaadin dowladda Soomaaliyeed. Walaalyaal, waxaan ka hadlaynaa waxqabad oo la taaban karo ruux walbo caqli leh oo maskaxa leh oo yani dadnimo ku jirto. Yani waxaan rabaa inaan idin tusino wax la taaban karo. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad sheer garaysaan oo barnaamijkan yani waxqabadkii waxaan ugu hadlaynaa dowladda Soomaaliyeed ee 11 bilood jirka ah. Waxay jirtaa 11 bilood bay jirtaa, ya sanad ma gaarin, ya wallahi isa sanad gaarin. Dowladda Soomaaliyeed waxay jirtaa 11 bilood bay jirtaa. 10-kiina waxaan codsanayaa inaad sheer garaysaan, 13-ka ku jirto inaad isgaarsiisaan ood sheer garaysaan. Idna kuma xadgudbayno, qofna ma aflagaadaynayno, wixii jiraan sheegayna, wixii jiro oo allana u jeedo oo ummadda Soomaaliyeedna ay aragto ayaan ka hadlaynaa. Dowladdan 8-dii February la doortay maxay qabatay, ya maxay qabatay dowladda? Waxaan u dul istaagi doonaa qodob qodob ayaan u kala dhigdhigi doonaa.
dowladda Soomaaliyeed wixii ay qabatay qodob qodob baan u dul istaagi doonaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay marka inaad 10 mar, 8 mar, 20 mar inta aad awoodid inaad sheer garaysid, sababtoo aniga maalmahan yani ma soo galo live, waxaan u malaynaya dad fara badan yani inay u xiiseen wacyigelintii iyo wixii aan bulshadan u haynay, dad fara badan inay u xiiseen baa laga yaabaa, kuwa fara badanna mar horeba inay dhib ku ahaayeen oo ay dhibsan jireen hadallada Ilaahay naga soo saaro ama wixii aan ku hadalno oo xaqiiqda biikama dhibcaanka ah oo aan bannaanka aan soo dhigno, dad fara badanna yani waxay u arki jireen in ayaga yani muxuu ahaa dhib bay ku ahayd. Ma garatay beel gaar ahaana duulaan kuma nihin, qabiil wax ka sheegi mayno, laakiin dowladdeena Soomaaliyeed ee maantayto ya dowladdeena Soomaaliyeed wixii ay qabatay inaan maarkina muxuu ahaa aan wax ka tataabano, maadaama sanad naga dhammaaday, sanad cusub aan galnay, bal dowladdii maxay qabatay? Ma garatay maxay qabatay? Waxyaabihii ay soo qabatay baan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan la wadaagno. Waan la wadaagina insha allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeed 8 bishii February baa la doortay. Isla markii la doortay waxay maana madaxweynaha wuxuu maana bishii maarkina muxuu ahaa isla February gudaheedii, waxaan u malaynayaa 2020-kii ama 2023-kii inay tahay baan u malaynayaa, ra-iisul wasaare ayuu magacaabay. Wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo ayuu maana madaxweynihii u gartay. Markuu fikiray, markuu miisamay, rag fara badan oo codsiyo soo gudbiyey, profilekooda dib loo baaray, la falanqeeyey, la ogaaday, la fiiriyey, laga baaraandegay, la tashi fara badan markuu sameeyey, wuxuu sameeyey ra-iisul wasaare oo aan habeen iyo maalin aanan seexanin, ummadda Soomaaliyeedna jiritaankeedii inuu difaaco go'aan ku gaaray ayuu soo magacaabay oo la yiraahdo Xasan Cali Khayre. Khayr Allah siiyo madaxweynaha. Runtii waxaad moodaa inuu ummadda Soomaaliyeed u hagar baxay. Ya waxaa igu maqaal ah rag fara badan inay madaxweynaha kula taliyeen oo intaan ra-iisul wasaaraha la magacaabin ka hor, mudane madaxweyne dantaadii caruurtaadii dadkaagii inaad yani sharaftooda kor u qaad, qabiilkaadii aad ka dhalatay dad baa kula taliyey oo taladaasba soo jeeday madaxweynaha. Arintaas ayada ah runtii aad iyo aad iyo aad buu ugu hor yimido waxba kama dhagaysanin, maxaa yeelay Soomaaliya waqtigan xaadirka waxay ahayd dhiil. Yani qof walbo meeshii lugtiis ay gelayso lugta la gelin jiray. Kan madaxweynaha ah business buu ahaa, ya business ayuu iska ahaa. Ummadda Soomaaliyeed miiska waxay taalay, saylada iibkay taalay. Arrintii ayada ahayd ilbaabadeedii way soo xirmeen, ya isla markii ugu horeyso madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u magacaabay xukuumad baa la soo dhisay. Xukuumaddii ra-iisul wasaaraha uu soo dhisay waxaan u malaynayaa bishii Maars gudaheedii baa lagu dhawaaqay. Ma garatay bishii Maars gudaheedii baa lagu dhawaaqay. Isla maalinkii madaxweynaha la doortay subaxdii ku xigtay, bishii waxaan u malaynayaa 900 ama 800 ama maalinkii madaxweynaha la dhaariyay, maalinkii ku xigtay safaarad waddan ka mid ah wadamada dariska ah ayaa waxay noo dhex taalay madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda, safaarad baa ku taalay. Ma garatay safaarad baa ku taalay waddan ka mid ah wadamada dariska ah oo shisheeyaha ah oo cadowtinimada soo jireenka ah dhexdeeni taalay, dhibaatooyin fara badan dhexdeeni ka dhacday oo yacni muxuu ahaa dhibaato fara badan, ama ilaa waqtigan xaadirka dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay cadow gacanta ku hayo, safaaradoodiiba waxay noo taalay meeshii anakana loogu talin jiray ama ummadda Soomaaliyeed laga maamuli jirayba safaaradoodii ahayd. Safaaraddii ayada ahayd madaxweynaha maalinkii xilka loo dhaariyay, cidii meesha deganeed
si official ah ayay ugu guurtay oo ogeysiis baa la siiyey maalinkii caleemasaarka ayaa waxaa la yidhi safaaradda hebel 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 ee dhex taallo madaxtooyada ama bila soomaaliya nama qaaday bannaankana laga geeyo. Madaxweyneyaal fara badan ayaa safaaraddaas meeshaas isla deganaayeen, madaxweyneyaal fara badan soomaaliya ay soo martay. Cabdiqaasim Salaad Xasan dembi ma lahaba isaga iskama daa, maba soo gaarin meesha iyada safaaradda inuu meesha manaa inuu meesha soo galo madaxtooyadii inuu imaado jaanis umaba helinba. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf kora laga maamuli jiray saad ogtihiin, Allah u naxariisto, waa la maamuli jiray shaqada, waa lala maamuli jiray, waa la qasbiya isagoo jismiyan iyo qalbiyan uusan raalli ka ahayn ayaa lala maamuli jiray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan u malaynaya inuu bedelay, waa lala maamuli jiray safaaraddii marka hore shaksiyaadda meesha joogay wadamada dariska ah, laakiin markii dambe jaa markay ogaadeen wax walbo in laga fushin karo Soomaaliya, markay xaqiiqsadeen in Soomaaliya wax kasta maanta ay u jilacsan tahay, safaarad bayba soo rorteenoo waqtigii Sheekh Shariif meeshay la soo degaan deg waa la soo dejiyey. Ma garat wadamo ayaga ka qiimo badan ama ka culays weyn oo walaalaheen Turkiga haday noqon lahaayeen, hadday walaalaheen yacni muxuu ahaa dowladda Jabuuti ay noqon lahayd, dowlado fara badan oo qiimo badan baa safaaradahoodii bannaanka ku yaalay. Ma garat laakiin raggan waxay ogaadeen, waxay xaqiiqsadeen in Soomaaliya maantaytu waxba iska celin karin bay ogaadeen. Ma garat wax iska celin la'aantana maahan awood iyo qori iyo hub iyo malatari maahan, yacni dadkii waqtigaas isaga ahaa maamulka hayay ama madaxweyneyaasha ahaa waxay ahaayeen rag haddii la qaniino ama wasaq korkooda lagu seero, wasaq haddii korkooda lagu shubo, yacni inay dharkooda qaataan ay dhaqdaan baa waqtigaas iyada marxaladaas inay dhaqdaan oo dharka iska dhaqaan. Ra-iisul wasaarihii waqtigaas jiray, madaxweynihii waqtigaas jiray, waxa waaye inuu dharkiisa iska dhaqo haddii wasaq lagu daadiyo aanan ka hadlin laa walaa, waxba ma dhihi karo yani. Ma garta macnaha waxaa loo dhintay, moral ahaan baa loo dhintay, aqli ahaan baa loo burburay, siyaasad ahaan baa loo burburay, diin ahaan baa loo burburay, dhan walba waa laga burburay. Ummadda Soomaaliyeed dhinaca walba way ka burburtay, ma garta way rajo beeshay, ma garta way rajo beeshay. Marka Alla waxaa keenay waqtigii rajabeelkaas dhacay marxaladaas iyada ah, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalin walba inay dhib ku jirto, maalin walba inay dhibaato ay ku jirto, yacni Ilaahay uma qorin, yacni mar un Ilaahay subxaanahu wa ta'ala nasrigiisu uu imaan, ummaddii nasri baa Ilaahay u soo diray, nasrigaasoo ah in dowlad isbedel doon ah, dad aqoonyahana ah, dad waqtigan xaadirka la jaanqaadi karo siyaasad hadday noqon lahayd, qaab diblomaasi hadday noqon lahayd, qaab wadna adeeg iyo qalbi adeeg hadduu noqon lahaa, qaab ku xirnaasho Ilaahay xaggiisa hadday ahaan lahayd. Ya dowladdan islamarkiiba waxay naga rartay khayr Allah siiyo qaab sharciyan, qaab ofishaal ah, safaaraddii wadankii dariska meesha ku lahaa oo sirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacantay ku hayeen bay rartay, bay ka saartay meesha. Yani dadkii meeshaas deganaa safaaraddii dowladda Soomaaliyeed nambar kow tallaabadii ay qaaday waxay ahayd in ay banayso madaxtooyadii villa Soomaaliya, Soomaaliya meeshii masiirkeeda ahayd inay ka saarto safaaraddii wadankii dariska ahaa, horey madaxweyne ula hadla la waayey oo Sheekh Shariif iskala noolaa, Xasan Sheekh Maxamuud iskala noolaa, raggaas uu wax la qiibsan jiray, wixii loo dhiibana sheegi jiray, wixii la farana fartoonaan jiray, yacni muxuu ahaa ayuu samaysay, ayay samaysay. Waxaa kaloo sharaf noo ah ummaddan Soomaaliya hadday damiir leedahay, walaal yaraa la sheergaray barnaamijka, hadday damiir leedahay, war dad wax isku falay haddaan nahay oo dad xishoonaya haddaan nahay, ya ya haddaa dad xishoonayo qiimo leh aanahay, war waxaa isweydiisaan ya walaal yar. Madaxweyne kasto dalkeena Soomaaliya ku soo dhasho oo xil qabto intuu aadi jiray
يا maamul goboleed hadduu yahay iyo hadduu madaxweyne dal uu yahay qaran hadduu yahayba waxaa la aadi jiray sidii xajka oo kale waddankan deriska la aadi jiray gurigan oo kafeega ah ee ku yaalo magaalada deriska nala ah ayay aadi jireen ya halkaas ayaa yani muxuu ahaa foox laga soo gelin jiray wixii markaas lagu soo shubo ya wixii lagu soo shubo oo dalkan deriska ku soo shubto oo soo faro ayuu dadkiisii dalkiisii iyo kula dhaqmi jiray la soo noqon jiray saanyeel maskaxiyan baa loo dilay waxaa la dhihi jiray dee nimankaas oo duur ku jiro oo yani daalimiinta ah nabadiidka ah annaka kaa ilaalinayna kaa difaacayna laakiin warkeena waa inaad yeeshaa saan waa si aan dal iyo dad iyo diinba aan dan ugu jirin ayaa la soo farjiray ya xala dhihi jiray saas soo yeel waxaan aad u jeclaan lahaa soddonka hadda ku jirto inaad min soddon jeer aad sheer garaysaan barnaamijku maxaa yeelay waxqabadkii qarankaagii dowladdaadii sharaftaadii cizadaadii karaamadaadii jiritaankaagii baan ka hadlaynaa ma garatay ya yacni waxaa waaye annaka qof bini aadamna sharaf uguma raadsanayno inaan cizada iyo karaamada ummadda soomaaliyeed aan difaacno xaq baan u leenahay ya ma garatay waxaa dhacday yacni in madaxweynihii qaranka soomaaliyeed 13 invitation loo soo diro 8 February 6 February 6 February 6 habeenimo ayaa soo daateen emailo oo ilaa iyo yani muxuu ahaa 8 email baa lasoo diray oo la leeyahay warqada invitation baa ku yaala kusoo dhawow magaaladii fooxa magaaladii yani muxuu ahaa lagaaga talin jiray dadkii adiga kaa horeeyay magaaladan laga soo balaabo 1991-kii 1990-gii ilaa hadda laga joogo meeshii soomaalay meeshii ladinkaga talin jiray imaaw baa la yidhi madaxweyne farmaajo soo dhaqaaq baa la yidhi waa ku gacanseeray ma garatay waxaan dhowrayaa buu yidhi dareenka dadkaygii dareenka sensitive baadiga dadkaygii baan ilaalin laba dowladooda deris baan ahay waqtigii aniga iga soo go'do anaa meeshayda boogasho official ku imaan doonaa waqtigan jaanas u helaan imaan doonaa axwaalaadkayga arrimaha gudahan rabaa inaan xalisto sidaas daraaddeed uma soo socda excuse me baa la yidhi walaalyaal la sheer garay madaxweyne farmaajo infitidii ugu horeysa waddanka deriska igu timaado waa ku gacanseeray mid labaad baa lasoo diray waa ku gacanseeray mid kaloo hujuuna lasoo diray la yidhi ciidankeenii baan la bixinaa ciidankeenii ayaan la baxaynaa haddaadan imaadina haddaadan dalka aadan degdeg aadan ku imaadina hujuun ayaa lasoo diray caawa yaysan waaga kuu baryin baa layidhi caawayto yaysan waaga kugu baryin baa layidhi magaalada muqdisho ee guur baa layidhi ma garatay kala bax ciidankaagi ma garatay ya ciidankaaga baxsaa layidhi hadday shuruuddaaduba ay tahay inaan aniga magaaladaas aan imaado sidii kuwii aniga igu horeeyey oo madaxdii hore aad loo dhaqmi jirtay inaad aniga ila dhaqantaan haddaad doonaysaan war caawba ciidankaaga maga soomaaliya qiib ka mid aysan ku hoyin la bax buu yidhi kuwaad sheegaysa nabadiidka villa soomaaliya ha igu imaadeen buu madaxweynaha qaranka soomaaliyeed ma garat waa diiday waa tii uu baxay oo aaday meesha la yidhaahdo xajkii waa soo cumraystay madaxweynaha qaranka soomaaliya markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay diidmada sayida ah waa waxqabad dalkaagii usoo siyaaday waay nin walow oo damiir leh maxaa arrintaas ka sii darnayd oo jirta wli waxaan ku jirnaa arrimaha dowladaha deriskan ku jirnaa waxaa ka sii darnaa in madaxdeenii qaranka madaxdii ugu sarreysa dugtoono in la yidhaahdo nin askari ah ya nin askari ah oo magaalada muqdisho gudaheeda waddankaas wadamada deriska ka yimid oo gabro la yidhaahdo inuu digtoono uu yidhaahdo yaa madaxdeenii qaran wasiiraan hadli karin xildhibaanaan hadli karin mid maamul goboleed joogaan hadli karin wax allaale wixii asaga u meeriyo sawiradiis dib ugu laabto oo googlaha gala ilaah baan idinku dhaarshee maa dad dal lahaa baan ahayn anaga dowladdan kawa maa dad xur baan ahayn
ma dalkan baa ahaa dal dowlad leh ama dad leh buu ahaa, Allah idinku dhaashay. Dalkan dowladna ma jirin oo dal dad lehna muusan ahayn. Ma garatay? 71 waxaan codsan lahaa inaad min 10 jeer aad shargaraysaan si aad isu gaarsiisaan, sababtoo ah aniga inta badan jaanis ma belihi, howlo kale oo qaab waxbarasho ayaan ku jiraa, mashquul baan noqday, inaad sii shargaraysaan ba rabi. Walaal yar, waxaan la yaabanahay haddaan dad damiir leh wax isku falaya aan nahay, dalkeenii gacanteeni kuma jirin. Dad waxaanu ahayn oo lagu gorgortamo oo meel allaale meeshii markaas la geysan karo, wax allaale wixii la doono lagu samaysan karay ahaay. Magarata dowladda Soomaaliyeed gabre si cad bay ugu hortimid inuusan shirarka Soomaalidu uusan imaan karin, inuusan matali karin, inuusan soo istaagi karin, inuusan wax u meherin karin. Maanta nin xildhibaan ah, may xildhibaan iska dhaaf, war agaasimo wasaaradeed iska dhaaf, ya kuweyni shaqaalaha maaragtay oo xafiisyada xaaqo ayaa gabre indhaha ugu candhuufo, miyaysan guulahayn. Allaan kugu dhaashay in gabar yaroo Soomaaliyeed ay gabro maanta tuf ay dhihi karto oo indhaha ugu candhuufi karto, miyaysan guul ahayn. Ya guur soo laabatay miyaysan ahayn. Yaa maanta rajo kaa qaba inuu dalkaa qaato? Ya qalin baan lagaa qaadan karin, qori baan lagaa qaadan karin, maskax baan lagaa qaadan karin. War dalkaagi maantayto adaa xukumo, adaa u taliyo. Niman kala waxaa keliya maantayto Soomaalinimada ka fog nimanka nabadiidka ah oo qurmay, iimaanka Ilaahay ka qaaday, oo duurka ku jiro, oo bahaloobay, dhiig ummadda Soomaalida banaystay, kuwaas baa maantayto dalkaagi caqabad ku ah mooye. Dal shisheeye oo maanta rajo kaleh haba yaraatee ma laha. Ma garatay? Waddan kale oo shisheeye maanta dalkaagi ku dhaco oo qaadan karo, oo qiibsan karo, gumaysi ku gelin karo, wax kugu qabsan karo, wax kugu samayn karo, wallaahi niisan jirin. Xaqiiqdan soo taabanay anaga. Ma garatay? United Nations report nooc kala naga yaalay dowladdan ka hor. Report nooc kala ah ayaa United Nations ka hayeen. Ya? Ya? United Nations waxay ka hayeen report oo aad la yaabayso in aadan inaad yani dalkaaga aadan u tashan karin, laguna talin karin, oo in lagu tali lagu qasbo ayaa qark u saarnay. In la qasbo ayaa qark u saarnay. Magarad yani waxa waaye gabre maantayto kuguma tuman karo xuquuqdaadii, waxna kuma yeelin karo shir adii aad leedahay. Dib ugu laaba gabre shirarkii garow lagu qabtay hadda koro kale oo farta ugu yeerin jiray halkan. Halkan madaxweynaha ayaa maana indhaha lagu gubi jiray, meeshan ma sixii kartay, halkan sixii. Wasiirkii ama ra-iisul wasaarihii markaas joogay waxaa la dhihi jiray wariyaha inta ka baxa meesha waxaan samay. Ma garad adeer macaan arrintii ayada ahayd. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ummadda Soomaaliyeed alle ayaa ugu sooreeyey oo dowladdii waxqabadkeedii kamid tahay. Waxaa kamid ah dowladda waxqabadkeed walaale, ya dowladda waxqabadkeed waxaa kamid ah sidaad ogtihiin dalkan Soomaaliyeed ciidamadii markaas ayada ciidanka Soomaaliyeed ma sheer weligii siyaaliis lama siin haddaan dhaa wax dambi iga soo gaaray. Ma sheer ciidan Soomaaliyeed oo military ah oo la xurmeeyo oo la daaweeyo oo ma sheer la siiyo waa ugu horeysay dowladdan haddeertaan jirto. Soo wareysta ciidamada dalabka sida u taga, raggii ciidamada qaabka sida madaxda ka ah, ya iyo raggii dhalinyaradaha ciidamada ku jiray ayaan la sheekaystay aniga oo telefoon aan ku waa oo lacag ku khasaari bil walbo lacagteena joogtan u qaadanaa buu yiri. Ma garatay? Moral baan haynaa buu yiri. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenii aan difaacno. Ruuxii naga dhinta ayaa wuxuu haystaa xuquuq aanan dhammaanaynin. Qoyskiisii, caruurtiisii, in lala garab taagan yahay, dhaqaale la siinayo ilaa anugaas uu ka gaaro 18 sano uu ka gaaro ama 20 sano uu ka gaaro. Dowladdu waxaa ka go'on askarigii dhinto inuu ilmihiis, caruurtiis, gidaashiis la dhaqaalayo. Askartu waa shuhada, waa shahidiin. Ma garatay? Askari jiid hore ku jiray war hadda ka hor horeyn waan ugu hadlay. Rag baan la hadlay oo joogo meesha la yiraahdo buulo mareer eriida dagaal ugu jiro ayaan la hadlay. Malaari
يعني وحان عنا بيقول يرادن أو راشين نوعب مركي ciidamada afrikaanka ay qadeeyaan ugaalidoodi iyo digirtoodi iyo qashinkooda ay cunaan wixii ka haro ayaan unu jirnay bigu wax allaah wixii laga soo reebo meesha ayda haraagoodi baan sugeyna fail baan u gali jirnay bigu magar fail ayaan gali jirnay bigu waa sanadkii 2006 ki magar wallahi nin askari ah oo maantayto 5 salawaad ah oo qiimo badan ayaa iga sheekay askarteeni waxay fail u gali jirtay ugaali iyo baashi maasha soorti ugaali la dhihi jiray oo adeega badneed ayaa askarta Soomaaliya markii askarta Kenyaanka oo $2,000 bil walba dalka ay ku qaataan askarta yani muxuu ahaa afrikaanka aan dhahe askarta afrikaanka Soomaaliya jooga ama soomti la soo diray markay dhergaan kadib ayaa waliba kuwan ayagana ku juhdi badan dagaal ay galaan askar Soomaaliya qaabka adoomaydan loo galo looma geli karo iminkana badiidka ah imise xasuuq bay dhigeen ma garad kuma dhacan xaro askar Soomaaliyeed oo keli ay degan tahay hata walaalaheena Jibuuti wada arteen baan umalaynaya ma geli karaan beentooda iminkana badiidka ah ma aadi karaan meesha ayda ma garad way ka cabsadaan sababtoo inay waxba la kala dhowrinayn bay ogyihiin ma garad inaan waxba aan la kala dhowrinaynin kuwan oo adoomaydan oo dagaal aanan aqoonin oo yacni muxuu ahaa halkii xabaleeg yani muxuu ahaa dameer hor saaran aad moodid yani muxuu ahaa way u fudud yihiin way laynayaan ma garad laakiin askarta Soomaaliyeed heybad iyo waxay ku dhamaatay geesinimo dadnimo isdifaacitaan iyo dagaalba ummadda Soomaaliyeed wax ku dhimma laha sharafna dunidu waan ku lahaan jirnay haddaan dib ugu laabto 77 maxaa dhacay dal aan weligiis la gumaysanin 90 milyan ah ciidamadiisii ciidanka Soomaaliya 3 jeer laba laabkiisa ka badan la baxay libaaxyadii Afrika ayaa waxay ka dhigeen ciidamadii oo dowladdoodii 9 milyan keli ahayd waqtigaas 7 milyan 9 milyan baan ahayd ya ayaa waxaa laga dhigay basidihii Afrika laga dhigay ma garad in laga soo caawiyo wadamada Ruushka iyo Kuuba iyo Masar oo markii hore walaaltinimo aan u haysanay nafsadeediiba waa ciidanka hadda adduun Afrika wax xooga badan jeeshul wax shibaal yirahda waxaa askara dowladda Masar ba askara ma garad ciidan markii la yirahdo maanta Masar aa number 1 Afrika ma garad ciidamadii masaaradii baa nafsadeed waxay la yaabtay 9 milyan oo lasoo dardaray oo ciidankan yar maanta 100 kilomitr magaalo madaxdii ciidamadaas iyaga ah magaalo madaxdoodii 100 kilomitr keli ay ugu harsan tahay ya dowlad population ahaan waa 9 milyan masar waxay u yaabtay webigii niil bay u yaabtay haliga kahortaga la sameeyay bay ayadan ila dagaalantana dagaal bayna la gashay dhag maskaxiyan dhan diblomaasiyan dhan dhaqaale dhan ciidan dhan dabaabaad dhan walbo waxay master danta ku kaliftay inay Itoobiya caawiso sababtoo ah ay walba naftiisi ayuu u dhafaabaan ayga habeenkii waa waada ku hayo nafsidiisa buu ilaashadaa mooyo qof iskala ma ilaaliyo magar master nafteedi bay u yaabtay oo ciidankii oo yacni duulaanka lagu soo qaaday 77 ay bay ka ahayd Kuuban 36 dowladood baan ugu soo duushay 36 dowladood bal dadkii 9 milyan ahaa ciidankoodina tiradiis maantayto oo la hayo aanan dhammaan 1 milyan wax u dhowna aanan ahayn oo intaas loog oo yacni muxuu ahaa dowladood oo yacni muxuu ahaa adduunka awood kule ay ku soo duushay yacni muxuu ahaa sharafta ay lahaayeen oo maantana loola dagaalamayo dagaalka maanta Soomaaliya lagula jiro inaysan mar labaad xooggaas yeelanin waay waxa laga taxdiray maaha waxaa laga tacdirayaa waxaa loo dagaalamaya waxaa loogu jira intaanoo dadaal loo sameynayo waxaa intaanoo xagardaamo ah hadday carab noqon lahayd hadduu afrikaan noqon lahaa hadday yurub noqon lahayd hadday dowlado kale amerikaan u noqon lahaa hadday eeshiyaan ay noqon lahaa waxaa laga dagaalamaya dadkan ogaagaas taariikhdii ay dhigeen ayaa waxay noqotay mid aan la hilmaami karin ma taranta oo adduunka oo dhan wada gashay ya ayaa noqotay ma garad
يعني دولة الصوماليات وحي بحيث مشاريعك إذا مدي قلبك السيد الصوماليات إني جوكتي وقاطان وحي كو حساب تما إيه نقطة مورال كود وبسم ولا لي هلا الشير قري برنامج كمان هذا شلان لا إن قف والله إنتو كبحوا يعني محوها إنه كيس كلا أبحوا شيرت وبدست تاسع وح والبنا وقيمة بدل وعنك الله إنه وح قبتك دولة دي الصوماليات إيه كويتون بلا جيركا كويتون بلا جيركا دولة الصومالية وحي لتمت ترانسبارنت يو اكاونتبيلتي وحي لرادو وحي لتمت حسابات ات ات ما قلت يا وحي لتمت اني سو قد بيسو يا ان دولة الصومالية وحي لتمت اني سو قد بيسو وحي لرادو حسابات كي سو قد بيسو حسابات اني سو قد بيسو اي ميسك سو ساتو وحي الله لوحي dalka kubba oo soo galo income ah miiskii soo saaray ma horey bay noo soo maray wasaaraha u leeyahay maanta 700 kun oo dollar baan soo xareynay yaani dakad intaas naga soo gashay yaani muxuu ahaa jid intaas naga soo galay suuqa aanaha intaas ka timid ya ka soo saarnaa ma hayna wax yar afwan idulqaat wax yar aw ya durun ya عبد بايو بايو يا تك يا ما كوكار يا تك ما كوك دك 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 يا إيجار هلا يا هذا ولا يا ها صار نقدي ولا ليه ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dhahayo maanta dekedda intaana ka soo xarootay ee raboorka intaanu keenay war waxaan ugu baahanahay adduunweynaha wala xamba magar wax aan adduunweyna birdhay waxa laga yaabaa in ee raboorkaas ay ka soo xarooto waxa la sheegay in bishiiba lacag yaani muxuu ahaa oo yaani lacag oo qeyr caadi ah inay ka soo xarooto ee raboorka ee dekedda Soomaaliyeed magar lacagii xagee la geyn jiray يا حق اللي جنجري لعقتي مكاني رجل وزاره قرن الصوماليات وزير كيس ماليه خير الله سي مستر بيلا ان يعني محوها او دخاله دلكي اي سيدي اله سبحانه وتعالى وهي اسو ديبو او دلكان صوماليا سو غلو اني كرم شيغان كون با لو واي صوماليا وحا لو واي وح كنتي با لو واي وحا ميشا ندغي مسغماسو corruption tuugo qalan shubta ah oo danta dalka iyo diinta iyo dadka aan shaqo ku lahayn ayaa u muddi baabise ya igar hal yahay maanta kufi ban qaatay ya magar yani waxa way dadkii waxa laga dhigay umadi Soomaaliyeed waxa laga dhaxwayay qof xisaabta uu hayo karun sheega waa la waayay magar magart war xisaabti dadkii waxay noqdeen dad aan xisaab u ogoleen war haddii xisaab diido inaad two times u diide ya haddii xisaab diido oo barkaali aan kula xisaabtamee dadkii airportkii ilaa wixii lagu dhiibo qarashaadkii soo galo wixii yaani aad qaado visa-di airportka haddii visa qofka imaanayo arrival ka qofka imaanayo visa u baahan yahay visa-hii la qaado koobka shaah bibitid meesh ku taalo كل ايربوركاس كره وخي ايربورك دقاليه ايربورك ايا بشي وها معنا مخو اها ان بشي كسو خرونيسا 700 برني وحانو ملينيا ان يعني برني وحانو ملينيا ان 200,000 او دولار اي سو خروتو بشي ميقي نكون كرتا يا 200,000 او دولار كو دوفو بل يا لو بقول صدم كونو دولار لو دفتي ان صدم مع الموت و لح بقول معنا لح مليون يسغال بقول كون معنا خسارة بقول كونو دولار كده خلاص يا بشي البورك دي بقول كون او دولار بس اي برلي سحرت عن شورتا او يعني محوها حكيلي اي نغوتو لعكت سوغشو يا اما هدي برلي اي سوغشو كباب سوغات ee inay soo gashaba ee la boorka sayida asiga ah
$50,000 inay soo gasho lagu dhuftay 3 maalmood waa imisa? $1,500,000 waa ma garatay dekedda Soomaaliya birdhe $400,000 baa soo xarootay ma garatay markay ugu yaraad $400,000 ayaa soo xarootay. Lacagtaas ayada ah waxay wax u qaban kartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu caawin karaa. Qof Soomaali ah oo weyn karo 9 milyan baa nahay markii loo qiibiyo lacagtayda, markii si nidaamsan loo maamulo war dalka oo dhan ayadaa dhisi karto. Waxaan ugu baahanahay wadamo kale iyo UN iyo daris iyo daris dan gaar ahaaneed kugu wato war haddii maanta $20,000 wadan daris kusoo ku siiyo dan buu kugu wataa dan, dan asaga u gaar ah ayaa jirto. Dalkaagi qiib ka mid ah ayay u maqan tahay. War waxayna haddaan isdeeqsino oo maamulkeeni iyo nidaamkeeni iyo maareynteeni isla xisaabtankeeni transparency accountability meesha lala imaado war qof qaxay lama arkayo. Qof yani muxuu ahaa gaajo u dhimanaya lama arkayo. Qof dowla-aan u dhimanaya lama arkayo. Ma garad? Laakiin haddii adiga fikirkaaga iyo aqligaaga uu dhaafi waayo ya reer hebel iyo aniga nafsadeedii war madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarayaashii madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray 90-gii wixii ka dambeeyay way ayiri jireen soo ma dharkoodii saiskoodii bil walba waa la bedeli jiray. Ra-iisul wasaaraha maantaytu waxaan u malaynaya waagi hore inuu ka sii fiicnaa caatinimo miisaankiisoo dhacay oo khafiifnimo waxaa laga yaabaa 63-65 kiilo inuu had yahay waagi horena 70 kiilo ahaa inay qaar ka mid ay dhinneen ma garatay. Dad baa wajiyadooda duuduub lahaa oo aad moodid abaartii dabadheer inay haysay hadday xildhibaano ahaan lahaayeen iyo wasiir hadday ahaan lahaayeen iyo aa wasiiradii tuman jiray wareegi jiray aaw ya wasiiradii Kenya iyo meel walba iyo Addis Ababa iyo HIV ga soo xambaari jiray maxaa ku dhacay aaw imaantiitu hay hayaan yaani waxay ku waxaa la siiyay wixii ayaga xisaabtooda ahayd bay qaateen. Kista bilkoodina maba u saamaxaysa inay hotel Intercontinental iyo Hilton iyo yani muxuu Grand Royal iyo Grand Regency iyo inay ku seexdaan yani jeebkoodii baa u ogoleb. Tigidkiiba wuxuu ahaa waagii hore diyaaradda ruux walba inuu dowladda magac Soomaaliya intuu ku qaato safarka uu doono uu ku galo ma garatay. Nin madaxa wadanka soo maray madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamed hal diyaarad buu qoyskiisa wuxuu ugu ijaaray $160,000 one flight buu ku baxay magaalada Muqdisho. Nairobi bay tageen waa diyaarad ingiriis aad moodid $160,000 allan kugu dhaarshay waa 1 day keliya la gubo ka war dhibkuweyn ma jiro ya soo isxaaluufin ma ahan, soo isbaabi'in ma ahan, soo ma ahan mid khiyaano qaran soo ma ahan, waa khiyaano qaran waa cad waa shan qul ilxaq walow kaana muran buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa sheeg dacaar ha ka qaraarado walaal yar hala sheergareeyo waxaan ka hadlaynaa waxqabadkii dowladdii 11 milyan jirka ahayd ayaan ka hadlaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u bandhigno dowladdooda inaysan iska fadhinin, dowladdooda inaysan hoteelada aysan ku tumanin, wasiiradooda inay shaqo diyaar u yihiin, xildhibaanadooda inay shaqo diyaar u yihiin, isku dir iyo qabiileysi aysan jirin, isqoqobad aysan jirin. Yani waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed wax fahamsiin aan u baahna shaq magarad shacabka Soomaaliyeed inay wax fahmaan bal rabaa dowladda Soomaaliyeed inaysan meel fadhinin magarad. Yani madaxweyne dhan intuu baxay oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu tagay meeshii la yiraahdo jigjig u tagay asa dhaanta loo tumay, dhaanto ayaa loo tumay. Maxaa laga keenay dagaalkii 77 aan galnay baadil buu ahaa. Haye arintaas mana qabataa? Arintaas ma xalaal ba? Ma dannima ya dal adiga uu ka maqan yahay oo dalkaagi gumaysi lagu haysto la dhibaateynayo maatadaada la xasuuqayo habsi aad u dhamaatay
oo yani maskaxda iyo aqliyan meel walba laga garaacayo lagu dhibaateeyay xabsiga lafalafaad ku noqotay lagu cusbeynayo lix saabeeni markii la gaaro cusbo jirkaagii oo aashatii cusbo cusbo intii laisku daro ayaa lagu shubaa qofka soomaaliya xabsiga ku jira korkiisii baa lagu shubay ma garad dadkii xabsidaas ku jiray markay kuu sheekeeyaan dhibaatada haysato cijiha laga sii siibi ayagoo yani muxuu ahaa oo yani life waxaa laga siibaa cijihii baa laga bixin ayagoo noolmool ummadda soomaaliyeed xabsiyada meesha ku yaallo cabdi ilay uu ku hayo ma garad yani dalkii asaga ahaa oo maantay tu waad aragtaa in musiibo rabbaani ilaahay ku salliday ummaddii soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray niman oromo la yirahdo kusoo duulay habeen iyo maalin dhibaatada socota waad aragtaa ummadda soomaaliyeed shacabka laakiin shacabka ku dhex nool oo yani gumaysigaas ku dhex nool se loo dhibaateynaya waad aragtaa baan umalaynaa ma garad maxaa laba marka inaan idin sheego war soomaalahay dowladda soomaaliyeed meel ma fadhiyo xabsigii waad aragtay baan umalaynaya etoobiya oo ku xirnaa nin jaamacadda yani muxuu ahaa la foole ardaydii kasoo baxday ahaa oo qax u aaday waddankaas asiga ah inuu ku xirnaa muddo 20 sannadood idaacaddaad ka dhagaysateena waad aragtay 27 sano 26 sano kamid ah burburkana haystay ninkaas asiga ahaa xabsigii buu ku jiray ra-iisul wasaaraha soomaaliya baa kasoo saaray waa maxaabiistii tirada badneed laga soo saaray xabsiyadii waddankaas etoobiya ku yaalay oo magaalada muqdisho la keenay miyayse waxqabad ahayn allaan kugu dhaarshay ya dowladdan miyayse wax qabanin waxqabadkii dowladda soomaaliyeed iyadinka mashaar buu helay maxaabiistii dibidaha waa la soo sii daayay ma garatay gaajidii baa lala dagaalamay dowladdaanu waxqabadkeedii hal qof oo maanta baahan magaalada muqdisho kama arkaysid haddaan runta idin sheego waa yar yahay qof baahan kaamamkii dadkoodii la dhibaateyn jiray kaamamkii ku yaalay magaalada muqdisho dadkii IDB-ga ahaa oo gobollada soomaaliya ka soo qaxay ayagoo dawarsanayo ama cabaadkoodii ama dhibaato lagu hayo ama lacagtoodii oo la dhacay ama waana gaajana hayso waayeel oynaayo miyaad aragtay waryaahe hala sheer garay walaal ma jirto kaamamkii xamar ku yaalay cadaalad bay heleen dadkii gaajadii waa lala dagaalamay dowladda hadafkeedu muxuu ahaa nabad iyo nolol nabad iyo nolol baa la helay nabaddii baa wax noo sii dhimano dhibaatadana haysato qaraxa iyo balaayada iyo rafaadkana haystana waa mid shacabka soomaaliyeed sabab u ah shacabka soomaaliyeed ayaa sabab u ah ma ahan dowladda soomaaliyeed waa shacabka doorkii ay lahaayeen way jiifaan shacabka soomaaliyeed ma garatay doorka shacabka soomaaliyeed war midka xaradaas ku jiray haddii yani muxuu ahaa oo dhibaatadii iyo rafaadkii uu hayay yani ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixiyey ya kankaanka ku jiray haddii mid in adeerkiisoo dhibaatooyin dhib inuu sameeyan rabo kaamkii kusoo dhaweeyey habeennimo waa akhlaaq xumo ma garatay waa dhibaato waa qaran dumis waa qaranka soomaaliyeed oo meel loogu dhaco ma garatay yani doorka shacabka soomaaliyeed baa dhibin nabadda dalka soomaaliya waxaa sugi karo oo keeni karo oo dalkan nabad kusoo dabaali karo qaranka soomaaliya maana shacabka soomaaliyeed ma ahan ciidamada qalabka sida keliya ciidamada cadow muuqday la dagaalami karaan laakiin cadow oo adiga barkiinta hoosteedaad gashatay ama adiga gurigaa ku qarsatay ama adiga yani muxuu ahaa in adeernimo aad magaalada kusoo geysay ama adiga aad ku caawisay ama adiga baabuurka shidaalkaad ugu shubtay ama adiga magaalada yani muxuu ahaa dharkintaad ka bedeshay aad soo gelisay adeer dowladda kaas mas-uul kama ahan midka adigaa dharka ka bedeshay dowladda soomaaliyeed mas-uul kama ahan shacabka soomaaliyeed ba mas-uulka shacabka soomaaliyeed ayaa cadowga magaalada soo galaayo ayagaa mas-uulka ah hadduu aabbaha yahay hadduu in adeerkaa yahay hadduu yani muxuu ahaa walaalkaa yahay wax allaale wixii uu sameeyo adigana aad ku caawiso watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu ilahay qur-aanka isku yidhi maalinka qiyaama dembigaas asiga ah asiga iyo adiga isku dembi batiin waa lagu cadaabi naaru jahannama ku sugaysa ma garad ya yowma naquulu lijahannama hal imtala'at
وتقول هل من مزيد. جهنم عرورتي دي بتكمل نقولها هدا نن ادو هدي نن اومد دي جدا دادن ربو هدي نن اومد يعني مخو قريب ربو هدي نن يعني مخو اها اومد الصومالي دي جدا دادن ربو اد عاويسو ادوغاس اديغا عاويسي مالك قيام ددكي ماشي كلنتو دي غودي قورتاد ايو سوريه اديغا لويدين كم دم كوشي يعني شعبك الصومالي بالله الله ما قرت دولت ديني صوماليات دادالك يكون جرت وحي رادي نيسا حرير عالمي بي رادي نيسا إيدمي دي بي مشار سي نيسا أنشور دالكي بي كالماري نيسا قفكي حنونسون ومركاس مغي داوي نيسا دالكي بي ربطا إني دب أسو كابتو إليه دقالها دالكان لهان جري هاد دي ويحي اكسبورتي لسمين جري ويحي إمبورتي لغسو سمين جري إن لفرو قناع سيجي إيو يعني محوها إسدحل قلكي بلشيدي قبائل قبيل قبيل كيلو يعني لشباب بإنجري وحي يوردن بالربا إلا باب بيو قبيل يو قرن يو قبيالة وردن إناش أي كسارتو دي بوشيسين أي سميسو أي يكون مشكور سنتاي لكن من آديغا دارك انت تكبت دي شيو تلافونا دو ديرتي قريغا كسو ديغي سومالي بان لهم ربا أو آديغا الرالي أدو نغطي قريغا كسو جلسي أي وحال لدي دولة دان أمان كي بيكون فشلتي وار إلهي كعبسو إلهي انت تكعبستي الله كعب سدولة دان أمان كوي سوكتي أمان كوي سوكتي لكن داد كدار كلاقا بدلايو أولا سو قلين مغالو ينتي لكينو خطيلة دا قار كود لو إجارو أيغا إيسان سيحن جرين سيحن كرين أولا انتي لو إجارة كدي بوتير بوديس اسكو حبين آيه أد كود ديار نيسي وار أديرو معانو آخر داد قويا آخر داد وحفيري و إلهي سبحانه وتعالى وكوجي دا مقرد الله وكوجي دا الدولة دا ninka shacabka adiga aad dhaka ka dhigtay shaqo kumala waa shaqo ay ku leeyahay ma magar nin wax allaale waxa qarsatay day ku qarsadaan musiiba dhacday bilaay la sameeyay dad baa la laayay umad baa maalin gudaheeda 500 qof oo wax ka badan ayaa la xasuuqay dhibaato loo geystay magar wax ka badan baa la laayay khasaara meesha ka dhashay balfiiri 500 meesha ku dhimato war waxa ku jirta hooyada waxa ku jirti naadeerka waxa ku jira aabaha waxa ku jirta walaasha wariyad yaa deysay bal qofka deysay ba ii sheegadin yaa deysay qofka deysay ma magarad dawladdan wixii ay qabatay la qarinay malla yashkuru an-nasa la yashkuru allah magarad qofka aanan umud ilaahi umudisi aanan ku shukrinin oo waad mahadsantahay aanan dhihin oo yaani wixii ay qabteen aan yaani muxuu u shan qarinno banaanka yaani inuu keeno loo baahna uu qariyo ilaahi kuma shukri qofka sidaa shukri ilaahi lagama bahayab magarad walaalay xanadin leeyahay umada soomaaliyeed ee halaagsantay gacanteed isku halaagtay qalankeed isku halaagtay qorigeed isku halaagtay waxaan leeyahay dalkan wadadii horumarka ayuu agta saaray dowladdan waxay soo ciisay hawadaadi oo diyaaradaha fliiga kuma jiray ama lacagtoodii wadamada deriska lagu cun jiray ayay ku soo celisay hawadaadi ee magaalada Muqdisho inaad maanta adiga satar laydkii iyo diyaaradihii caalamka isaga kala gooshay in anshurta si bagaati ah akoonka dowladda ay toos ay u soo shubaan adeer hore u maalan haysay magarad magar turkey hore uma haysin ya yani waxa way hawadaadi bal soo celi hawadaadi bal ugu soo celi badaadi bal ugu soo celi biyaha dan maliba maraakiibta central of the ships meesha isaga kala goysan adduunka waa Soomaaliya markab aanan Soomaali soo marin Kenya wax ma geyn karo markab aanan Soomaali soo marin جبوتي واحد مجين كرو باش بحيهد أصمر واحد مجين كرو أصب دقد اللي يرام مجين كرو أو السودان مجين كرو مصر مجين كرو ما قرد ور أستراليا مجين كرو الدويري أردن سنترال كي أنك إلهي نو أبوري عن دقنا هاي جيس كأفريك ما قرد أنك إلهي نو أبو صومالي ما إلهي كو أبوري صوم الحمد لله رب العالمين ما هذا إلهي بأسوق ناتي أنك إلهي نمكني wax afrikaan oo dal kale naga shisheeyay meedartay meesh badle badweynti hindi way meesh ayda wax kale ka shisheeyo oo
قاربك ودن كلو ميلك يا لما تشرتو جيس كافريكان دقنا ما قلت مسلم با إلهي نقدك ما قلت بقول كي بقول هذا السنية دوا ما هذا إلهي وسامة الله ما هذا سوى تاس نفس الدعاء والرحمة إلهي سبحانه وتعالى ما قلت تولدي سومال في سوال شيء هودي دل كاغي او دبد يدلل كلام يلا لو عني جري بدا دي با مرين كاغي با لو سوعدي ما قلت تلك بدا دي با لو سوعدي خرجنا وحي كو تام جيرين سي سوماليا كو كلا غويسا او يعني ما هو ودمد كلا لو كلا درسدا رك با كو تام جيرين و اوغناي سوما و دوكتين سوما دك بد يمين جري و دوكتين ما قلت يا waxaan rabaa ugu dambeyntii meel baan rabaa inaan taabto oo saddex hoggaamiye ayaan rabaa inaan taabto ama laba ruux ma garad ama saddex biskade saddex ruux baan rabaa inaan taabto du ilaahidmo oo kusoo gelgimeyn doono oo baaqan u diri doono haday dad ilaahi yaqaanay ma garad kasoo gudub yahay muxuu ahaa Hashim Haldi jiray harihi oo markii muxuu ahaa IDB gi hormar ba laga gaaray qof baahan markii dadku waa nolosha oo dhan wada normal waa ma garad ya raisul wasaarihi Soomaaliyeed yani muxuu ahaa sida dugtihiin yani dawladdi hore iyo madaxdeedii waad aragteen isqabsi fara badan baa jiray hal maalin barkeed ma aragteen raisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku xumiyad aragteen jahilnimo ugu wacan kuwa is dagaala waa jahil ma garad jahilnimo meel ay gaartay raisul wasaaraha iyo madaxweynaha ganfuurkood wada taagan baad arkay jirteen sama oo nisa salaamayn ma garad hadda is dagaal lahayn idin mishi sheekh ku kala dhex jiray oo yaani ayaga dhan hoggaanka waa loo hayay wax talaabo qaadi kara ma jirin isma leen kin maanta raisul wasaara iyo madaxweyne xur ah oo aan wadan diris aanan u talinin qaab xisaabaad ilaan dalkan mar hore asiga iska toosna ilaan dal adduunyada laga aqoonsan xur ah ayuu aha dal maanta gumeys u baahan muusan ahayn adduunyada way ogtay wax walba meel ay ku qorin sama adduunka yaani qof kugu soo hadgudbi karo Soomaali way 9 milyan way hal abuuri adka yelees adduunka ma la sheekh laakin yaani wax diidid la'aan baan ahaysay fulaynimaan ahaysay dadnimo xumaan ahaysay khiyaana noo qarsoonay ma aragtay madaxweyni iyo raisul wasaare oo isku dhigan oo yaani muxuu ahaa bari waa la shiray maanta lama shirayo sana la yeelay sana la yeelay oo ayagu meel isku haysta hal maalin barke meed aragtay ma aragtay wa ya wa maya xukuumad oo yaani wax walba la sameeyo xukuumadu waqti aan haadir ka jirto raisul wasaarahan in laga daba shaqeeyo oo la rido waa la isku day malaayiin dollar isba lagu bixiyay malaayiin baa la bixiyay oo dawladda shisheeyay ay bixiyeen ma garad rag yaani muxuu aha mujrimiin ah ka shaqeeyeen baa jirtay oo in baarlamaankii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaa in laga soo lagu soo jeheeyo in dawladdan la burburiyo rag badan baa isku day hadeer yel waa u suurtaba weeyday arab waa khasaartay ma garad wadamadii afrikaanka dariska waa khasaareen khasaaro min allah ba ku dhaaday malaayiin dollar isba lagu bixiyay in yaani raisul wasaaraha Soomaaliyeed oo yaani muxuu aha dalkan u istaagay oo hormarkiisu u istaagay ciidamadii mashaar si hawadii soo celiyay xuduudihii dalkii oo dhan meel walba ay marayaan soo ilaamiyay soo xabeeyay yaani muxuu aha dad baa ka shaqeeyay inay dib u celiyaano keenaan mid yaani wixii lagu shubo oo kaliya qaadanaya aan dan iyo dad iyo diin iyo dal aanan waxba aanan shaqo ku lahayn in lagu bedelo waa lagu dadaalay malaayiin dollar isba dawladda ayaa ku hanti beelay taas masuugaysan magarad taas masuugaysan maxay yeleey raisul wasaaraha shacabki Soomaaliyeed ilaahi baan u hiliyay oo waa la arkay inuu nin daacad yahay oo yaani muxuu aha wuxuu sheegay inuu ka run sheegay markii loo ogaaday waa laga daba shaqeeyay wixii shaqadii waxay noqotay mid la walaa ah wax ka soo qaad aan lahayn adawgiina wuu jabay ma garad taas waa mid sayida raisul wasaare iyo madaxweynaha murmay la markii sama ma jirto ma jirto ma garad waxa kale ilaahay qadaray in wasiir allah wasiirkii xilkiisi gudun waayo wax qabadkiisa loo bagi waayo in xilka laga xayuubiyo oo asagoon xeer hebel baanay babbaq asagoo dhaamay darta wama ma dhihi karo bentis agar ma dhihi karo kala dambeen iyo absiba meesha soo gashay in meesha dawlad
inay dowlad meesha timid, nin walba maanta wuxuu doono magaalada Muqdisho gudaheeda uguma hadli karo. Waad ogtihiin soma? Waa isla ognahay. Ummad Soomaali way ogtahay. Magar rag mucaarad ah oo lama taabtaan ahaa oo kibray oo takaburay wax allaale waxay doonaan ay samayn jireen maanta ma hadli karaan. Abadan ma hadli karaan. Magarad waxaysan ku hadli karin. Runtiiba yani runtiiba la arkay, run baa loo keenay. Run baa loo qayaxay sooma. Xaqiiqdii bay arkay. Magarad war dalka dowlad buu yeeshay. Dalka dowlad buu yeeshay. Dalka waxaa ku soo haray oo keliya nimanka nabadiidka ah, nimanka nabadiidka raas kambori raas aseer dahdoodii Soomaaliya shacabkeedii meel walba joogo idinka ku haya, idinka meesha ku dhaqaalayo. Shacabka Soomaaliyeed baa raali ku ah idinka biyaha siiyo, idinka dhaqaalaha siiyo, zakidiini oo geeliini loodiina arigiibana baa siisaan, badarkiibaad siisaan, biyihiibaad siisaan. Nimanka nabadiidka ah dowladda Soomaaliya uma taleen, shacabka Soomaaliyeed bay u taleen inay iska saaraan. Magarad ninka wato koofigan oo kale, jaakad wato, shaati ugu jiro, yah oo in adeerkaagii dadka ku dhex jiro, dadkii u eg masaajidkii kugula jiro oo meel walba kula joogo, adigana aadan sheegaynin arrintaas ayadaa dowladda Soomaaliyeed qofkii mar dambe u saariso waa qof dambiile ah. Dowladda dambi buu ka galay, Ilaahayna dambi baa ka gashay. Waa in aad adiga sheegtaad soo qabataa sheegtaa, waa kan waa in adeerkaygii diinteedii iyo danteedii iyo dalkaygii iyo dadkaygiiba kuma jiro, waa in adeerkay waay. Ilaahay baan ugu dhawaanaya waa kan waa niminkii nabadiidka ahaa, way kaaliha la qabto. Haddaa adigaa tiraahdo yaa muxuu samayn karaa? Telefoon u soo dirsana abbaayaam walaalkay meeshaan u soo socda, halkaasayna wax ka sameyn raba, raali baad ku tahay? Magar shidaal baad siinaysa? Hataa adiga nafsidii iskamaadani markaa dowladdu u sheegto ninkan lama dilaayo, waa la qabanaa, waa walaalka waa shay waay, walaalka waa shay fenefobi ku dhacay, mental disorder noqday oo waalan, la soo brogaraameeyey cali dheere iyo shaydaan oo dhan wax ku soo xirxiray, oo yacni muxuu ahaa brogaraam waxaa lasoo xambaarsiiyey, jannadiiba waxaa loo keenay guriga hortiisii, jannadiisiiba waxaa la geliyey in yacni ummad Soomaali dhiiggeeda la daama la laayo ayaa lasoo geliyey. Magar war haddii lagaaga furfuro wixii asaga uu xambaarsanaa laga baabi'iyo, ilaa culimaan leenahay, muftiyiin baan leenahay, culamo waaweyn baan leenahay, sheekhyaal baan leenahay, macalimiin baan leenahay, war ninkii maskaxdiisa dii balaayo lagu soo shubo oo aanan diin ahayn in lagaaga dhaqo, adiga maslaxadaadiibaa ku jirto, sababtoo asiga hadduu hal mar intuu meel galo oo meesha iyada ku baktiyo ma waxaad aaminsan tahay? Waagar waxaa la dhihi jiray markii ay isbaabi'iyaan oo lafahooda ay halaagaan waxay aakhar u shafeeyi doonaan toddobaad, war waxaas waa been, waxba kama jiraan. Toddobaadta iska dhaaf asigaa waxaa loo cadaabayaa sidii toddobaatan ruux jahanamo looga cadaabi lahaa, asigaaba cadaabu ku jira. Adigana haddaad taas aaminsantahay waa lagu cadaabi, meesha asiga lageeya lagu geyn, sababta waad adigiiba Ilaahay ka furtay oo yani muxuu ahaa waad qarisay. Magarad waad qarisay, magarad waxaad qarsatay kansar baad gurigaagii iyo dalkaagii aad u qarisay dadkaaga. Kansar xubinta kansarka markii adiga xubin kamid ah jirka kansar ku dhaco, maslaxadeeda dhan waa in la gooysoma, waa in la gooyo xubinti. Magarad war kan walaal ma ahan, war kan waalid ma ahan. Magarad waa nin diinta islaam banaan ka taagan, imisa saxaabi ah ayay dileen, imisa saxaabi ayaa aabiyashooda gaaran noqday ay dileen, kaway ka siiyeen? Magarad ama kuwa wiilishooda gaal noqday oo dilay? Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii uu ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu qoomkiisi halaag u soo diray, oo tanuurkii meeshii yani foornadii biyaha ilaahay ka soo saaray, oo ilaahay uu ku amray adiga iyo qoyskaagi iyo intii adiga ku rumaysay raaca la yidhi doontaas raac buurtaas juhdi la yidhi korkeedii yani halkaas ilaahay idinku badbaadinaya bax markii la yidhi, hal wiil baa ka haray oo asaga dhalay wiilkiisii. Magarad yaa bunay yarkab macana walaa takun maca alkaafiriin qaala saawi calaa jabali yacsimunii min almaay qaala laa caasima alyowma min amri ilaa man raxima rabbi waxaala bayna kaana min almuqraqiin. Markii dhibaatadii ay dhacday kadiba nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu u dacwooday yani ilaahayow, nin ehelkay wiilkaygii baa la halaagay, ehelkaygii buu kamid ahaa, maxaa liiga halaagay? Nabigii wuu alaacalay. Magarad
إلهي محكر إنه ليس من أهلك إنه ليس من أهلك إنه إنه عمل غير صالح فلا تسألني بل ولا عن كربنا عليه الصلاة والسلام إلهي دين بل كاس إل كمن ما هو حسم عمل أن عمل كي أو إلهي رالكها أنا هم بسمعي كاس إهل كاج ور إهل كاج ما عن من كنسر قبو أو مين عم بارسن أو بلاي فرقها قوته أو إلهي سبحانه وتعالى طريق إسكله هذي وركاس ولا الكاجي ما عن سمعلاي ولا الكوما عن وعدي وجاجي وعدي وجاجي أو يعني محوها دل كاجي الدين تاري دولام قاوة ما قرأت وهو باي سمعان وحي درات إزجويس كزوبا كان دعي أوكلهم باي سمعان هدين وناك سمعين ما وناك با وحي ماشي كدعي هدين وحي ماشي كدعي وناك عاد واركتو آخر ذا دي والله يا ماشي التقل الإلهي أدقل أي أول حساب تمام روح وحاس حنبارسن أو إلهي سبحانه وتعالى دريق إسكال له هذا دفاع ذو يعني وقود دماتي ودم بنتي وحان ربا هذا الكيجين كسو جبه جبه ولا هذا الشير قريب هلا شيء غيري ولا غيري وحان ربا إنا كسو جبه جبه يو باق كو جهد باق بان ربا إنا أدرو بور روح أو دولد الصوماليات كده حجرو قار مامول قبل يدي مدح كيهين دن صوماليات آنان دل كو جوغين قار أغل كسر كو جرو أيان ربا دولد الصوماليات إنا نوحوش شيئو أيجن أنا وحش شيء. نمبر كو عمر عبد الرشيد نينك اللي يراه ذو. الله بجر دل كان رئيس وزراء كسر نقضي. هل مالين بركة دكما فكر الصومالي إن الدولة كدلت. حقيقة هذا الشيء يعني. هل شر قري ولا ليه؟ هل مالين بركة عمر عبد الرشيد دل كان صوماليا إن الدولة كدلت. هل مالين بركيدي رالي كمان نقولين وح آنان دن تيسي آنان اهين هوتيل كيسي آنان اهين نولشيسي آنان اهين ودني معه معه ني ودني ما قالت دل كان وح رجاه عمر عبد الرشيد أسوق يعني أغلق سار بارلمان كجلو عمر عبد الرشيد دل كان وح رجاه وكليه سومالي عبيرة مالا وحان دنتيس آنا هين ما فير نوانا عدو الصومالية دوي او نمبر ون ساسينا اوغا تنبا لوبا هاي كان كلو لبادو حوا شريف سكين واي ما قرت عمر عبد الرشيد كنين وح برتيب وايو وح سو اخرستي وجاهل آنان وحبا قورين وحنا آنان اخرين قاب سحر مو وح كلب آنان كنو لين واي شريف سكين كلي هذا oo ganacsata ah business ah dig umada Soomaaliyeed inuu jago umada Soomaaliyeed inay jiritaankeedii u san raali kaheen aad isdhihi karto Soomaaliyeed inuu san u dhalin Umar Abdulrashid ab abis la yaqaanin qiimo badan oo Abdulrashid Ali Sharma arka dhalay laakiin Sharif Sakin Sharif Hassan wadaad kan sheeg aadan la yiraahdo gobolkan bay asugo يعني محوها صدق الرهادين أيو نويمت يا أسوى صدق الرهادين أيو قبل كان باي مقالة بردال الوصو دوويي وحاد يقاتر إنو أدو الصوماليات وياهي تاسنا نيجي إيقا قرأ ما قرأت والله أو بالله طلع أنا إيقا قرأ يسمد أسيدا والشريف سكين وعمر عبد الرشيد كوا وين أدن ترنا صوما ما نرالي نيجا نخذ قفك نفسهالك أساسيقا oo u arko in yaani muxuu aha in yaani muxuu aha u arko dhibaato ama in adeerkiis ama walaalkiis u arko Soomaali aniga iga raali ahaada arintaas ayada ayaa loo arkin inaan aniga specific of gaar ahaaneed aan ku ah Umar Abdulrashid iyo Sharif Sakin waa adeega umada Soomaaliyeed number 1 waa magarad tusaaleer Umar Abdulrashid ayaa markii doorashada dhacaysay madaxweynenimada raba markuu dhahay وحالا صوصي أبو دبي وحي صوصي سي صدن إير لح بابور أو آنا كارين كوا حبادة كارين بالا صوصي عمر عبد الرشيد دورشين تي سندي أي كهر عنو ملاينا يا بشي يعني محوها أكتوبر سنة كي 2006 كي بيهت 16 كي 2016 كي عنو ملاينا يا
صدن يرلح قاربة عمر عبد الرشيد ودن كان أبو دبي يأسقنا دولان قارة هنا نقوهيو أو يعني دل كيني نمي كان هذا مامول كان أو سومالي لان لبحي أو مامول قبلات كان سومالي لان لبحي أنا يعني دولد وما أقوم سني دولد إيماهن دولد وين ما ليه كرو أف دولد كوي رهدن إيقومي يالو يعني دد كان هلا كلا رهالي نقضو حمان إيقا ماهن مامول قبلات كان سومالي لان مامول كان ليرادو وهذا دكت كاملة أي سيين هل قد قوي يمن محانا قوسي أنا كحوتين يمن محانا قوسي وحنا قوسي إلهي وانت أقول مالا تاكد ورسوما اللي ما قادم كنا ما نييرين إدي قف على القف كي ديبنا أما إيدن سود الجين أسيقى أيا لقول حساب تمي دولار انت سيدا عمر عبد الرشيد وحالا سوسي صدني الليح بابور بالا سوسي صدني الليح دي بابور لسوسي او يعني مجا الصومالي اني ما كسو قالي ولي بقى سوى حسانة دي رايد الوزار نمدي دالك الصومالي حان بارسرا لصوصيي وعو كدك سدي من باسو كدك سدي يا مقدش الدكت كم التعلمية ان يعني بهاش اللي ماركو دكت كم التعلمية خوبية دكت مالها مية بوساسو أول بقراوي دي سكوبا دن لسنيه كر موجي با موت بوساسا لوغ با يا تدي يعني قبيل لما يكو هم بارتو اعتفت قبيل هدا يكو هم بارتو دو ودني يهي ونين ما انت تو امت سومالية جريتان كي دي كفكر هدو يهي مبابور تصدين ليه بابور بوساس موجيو او حبدا اعلان كريم محالا غلر هاد ان بمباسل قد جيو مركد دمان ماشا ايدا لغا قادو بابور لسارو ترسبورتي لسميو oo kadib Nairobi meel garaash ku yaalo heli gam lagu xareesto Umar Abdul Rashid uu geysto taas ma Soomaalinima ya ninki intaas kali damacay 36 baabuur kaliya oo yaani muxuu ahaa dhibaatin taas leeg khaaymul wadan ku noqday ma ummad kaamila masiirkeeda lagu aamini kara ilaahay baa idin leh allah idin ku dhaarshi absolutely maya lagu ma aamini karo ma garat خايم الوطن والشيخ يعني كرونتا شيخ كرونتا نادين شيخ نحضا نولا نينك الشريف سكين لي رادو شريف سكين قبل كباي 2017 كده لا صور دافي يا وها كل انتي دد قارة يسدح بقول الروح بعد ما تي ما حيقول انتين فلان بلان بيقول انتين فلان بو ما قلت ما حيقول انتين وفلان بو فلا بدي أصبر ذي هالمرة أو رينجر لكتي الذي يجري أي أقول لهم هذا نتكي يجا داعم بأخذ داعي ما قدرت سيد حبري كور وحليس وشغل بقلي دب دماغي وأنا أصحاب تيداها أو أصل الشقين جنني أنا دراول كي يجاها الله ونعرفته ما قدرت إبراهيم قهوة استلدي يجري إبراهيم واد أنت وحليس وحا مدة دوين عند من عليه سو شيء أو قوار مود أنت وداعم كي مود أنت أو بيدوي لوكار يعني معاشون بيوت كي بكون أنت بالير يعني فلابو اللو واي ما قرد فلابو وحال اللو واي او عرستي باللو واي انو خاين يا شريف سكين وحان ادمكو عدين يا ما قال هذا بيدو وحا يميد ما بودن با يميد حقا هيا قوت قرامة المدوبي با يميد حقا هيا قوت او واقي هورانا اهانجري اه ما قبور يعني ايه انتوني قوتريس انتوني قوتريس حقا هيا قوت قرامة المدوبي ان انكي بدلي بانكين مون ومر هورانا اها مدهوينيه هياد UNHCR United Nations High Commission for Refugees نيكي مدهة كاها او هاد كور مغالا داتاب يو دقاح لي يو ماشا سيدا قوة شقيني نيواجي ابارتي مارك نمحوها 2011 كي مركي اي داعدي او انيقا امد الصوماليات نيروبي اي دورتين عن نقضو قدوميه قود قود ديقا اباراها كونفورت يو برتما الصومالي انيقا آناها door mar Nairobi aan ku wada kulanay ninkii odiga ahaa ayaa bay dhab tagay ayaan dhawaysid dig joojin loo sameeyo dhibaatooyinka socdaraadeed ma bawdan 3 milyan iyo 600 kun oo dollar lacag u dhiganto ayuu u ballan qaaday umada Soomaaliye Shariif waaliri Shariif oo waxa ay keen taaba liiri hay'ado oo daaxili oo dalka gudahiisii ama NGO yo ka dhisan oo lagu xisaabtamo idinkana maamul ahaan aad u daba gashaan oo lacagtan aan u dhiibo ayaan u baahanay buu yiri maya maya mal weelayo beesada yeede akoonka maamul goboleed koonfur galba ha ka shibay buu yiri maana isla markaas ayda isbitaalka waxa yaalo 10 iyo 8 ruux mid koodi ba yaalay 8 iyo 10 ruux mid koodi ba yaalay magar ilaahan kugu dhaarshay ma ruux nooca soo kala ah oo dalaal ah
wax walba inuu dalaalo dhulka anaa xaaqa buu ku leeyahay, dhulkii anaa xaaqi, gabadhiida xaaqayso ma garatay. Maarki qandaraas yar haddii meel wax yar la fulinay, mashaariic yar anaa fulina, anaba rooge maayo. Baabuurka kiigay la halqaaday, kii kale halku fuliyay baabuurka kiigay, islaanta tiiday anaga kiigay, walaalkay arirkani la dhalati, tii aan eenaaday dhali, tii aan abtigay dhali. Subxaana caza wajalla, war nin noocaasaa maa qaran hogaamin karo? Kaas maa dad iyo dal lagu hadlayn karo? Muxuu ku sii darsaday borovalkiis dib ugu noqo? Ma garatay. Waa nimaan waxna akhrinin waxna aanan qorin. Dad badan maxay u maleeyaan inuu qur-aanka yaqaano? Shariif saki qur-aan ma yaqaano? Allihiis Allah, ma garatay ya. Shariif sakiin qur-aan ilaahay waxba kama yaqaano, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Mid diini ah, mid dunuwi ah, wax uu leeyahay ilaahay uu taburay malaha. Adigu soomaalida soomaali ha lagu baraarugo. Waa laba ruux soo idinma sheegin ya. Inta kale midka kale waxa waaya mid inuu asiga dadkan oo dhan xukuma rabo laakiin aanan u suurtobayn waay, waa Cabdiweli Gaas. Ma garad ummaddan socoto dhan inuu asiga u taliyo rabo maanaha, laakiin nin maskaxiyan wuu waalan yahay, nin mental disorder ah oo handicap ah, waddanka Maraykanka laga yaqaano, la ogsoon yahay, oo dhakhtar leh, dhakhtarkiisii mar walba la kulmo. Haddii dhakhtarkaas hadduu ku soo bedeshay dhakhtar Nairobi jooga ayuu ku bedeshay ya, inuu prescription u sameeyo, daawo u qoro, daawadaas ayada ayuu ku nool yahay mujtamac. Dharku wuxuu ku xirtaa Cabdiweli Gaas, dharku uu xiran yahay wuxuu ku xirtaa dhar ma xiran lahayn, mar hore iska tuuri lahaa, kaniini buu ku xirtaa dharka. Ma garad aniga alla kala xumaani walaalyaal, xumaaniga maaha wallaahi wabillaahi taallaahi inaysan xumaan aniga iga ahayn. Ma garad dadku inay wax fahmaan baan rabaa, inaan wax fahamsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli Gaas, ummad qiimo badan oo Soomaaliyeed, imaamul la magacbahay Puntland ayuu maanta madaxweyne u yahay. Ma garad laakiin maahan nin madaxweynenimadiisii dharkiisa dharka mahor uu tuuri lahaa waalini daraaddeeda. Wuxuu dhar u wataa keliya kaniinigaas uu qaadanayo ayuu dharka ku wataa Cabdiweli Gaas. Ma garad ruux noocaas ana yani waxa waaye, wuxuu rabaa madaxtinimaan rabaa inaan aniga liga dambeeyo, inaan aniga la hadlo, wax walba anaa isla rabaa, anaa saxsan, anaa saana. Maxaa tusaayo kiimikada daawada jirkiisa ay galayso stresska, yani muxuu traumatiga, yani mental soo waxyaabahaas ayaa ninkan aad u jeedaan daawo ayuu ku socdaa. Ruux noocaas ana waa ruux aan dhakaaba waay. Ma garatay qof maanta ito ummad Soomaaliyeed jiritaankeedii iyo masiirkeedii lagu hadlayn kara maaha. Laakiin aniga ilaa hadda dhibaatada Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin ay wadaan, ninkaas asigaa kumaana arkin. Ma garatay kooxdan kale oo waatashana ay leeyihiin oo Soomaaliland la yiraahdana, yani waxa waaye dad ayagana dulmi aanan jirin meel ku soo qaatay, dulmi aanan jirin meel lagu dulmiyo ognaana kama lahan xaqiiqiyan id dulmisayna maba lahanba, sababta ayagaa isdulmiyey. Ma garad ayaga ayaa isdulmiyey, ayagaa isdulmiyey ayagana, yani muxuu ahaa dad, yani muxuu ahaa mar walba aanan raalli ka ahayn waaye xurriyad aan haysano oo jecel xurriyad, waxay ka jecel yihiin gumaysi, way ka jecel yihiin in dabarka laga rortay jecel yihiin. Laakiin arrintaas ayada ah annaga waa diidnay in nala rarto, nala gumaysto, nala gumaado, dalkeena la qaato, waa diidnay. Ma garatay mar walbana waxay cadow ku yihiin, wax walbay u samaynayaan, dadaal walbay ku bixinayaan sidii koonfurta Soomaaliya u dhibaateyn lahaayeen oo ayagay u heli lahaayeen. Waa laydin aqoonsiyey maalin quraan in la yiraahdo, hataa haddii nin xumo, yani muxuu ahaa gay ah oo baalkii muxuu ahaa nin hadda ka hor oo waxa u yimid oo yani muxuu ahaa oo wadamada Islaamka dhan laga mamnuucay, hataa gaalkii Colin Powell la dhihi jiray oo wasiirkii hore difaaca waqtigii dagaalkii Ciraaq iyo Maraykanka markuu hadda duulaanku ku qaaday wadanka Ciraaq, ninkii wasiirka ahaa Colin Powell gacan intuu u taagay buu ninkan yani Hebel Cooper baa la dhihi jiray, Andish Cooper miya magacaas buu lahaayo, oo maarkay muxuu ahaa oo nin yani qoomuluud ah ayay waxay ku soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa, oo yani muxuu ahaa Salantis Colin Powell kiibaa diiday, hataa heer waxay danta ku kaliftay inay salaamaan oo aqoonsigeena Maraykan aqoonsi nooga raadi ay yiraahdaan ya, qof khaniis ah oo yani muxuu ahaa
oo gay ah oo yaani muxuu ahaa oo mulud ah hata heerkaasay marayaan aqoonsi wax walba aqoonsi ay ku helayaan haddii Soomaali koonfurta hala baabiyo oo yaani muxuu nuclear hal u rido dil yiraahdo raalli bay ki laakiin taas ayada ilaahay baa diiday mid ay u suurtobay sabyaatay maahan mar walbana Soomaali waa Soomaali wayna isku jiri doontaa wayna midoobi doontaa waana laga dhaxbihi doonaa fikirka oo qaabka daran ayagana ay xambaarsan yihiin hawaye mid Soomaali danteeda ku jirto maahan magar mid Soomaali dan ugu jirto haba yaraatay maahan waxaan noo soo haray odigan fajistaha galmudug madaxweynaha ka ah ninkan horta waa nin alkoolista xaqiiqiyan magar qofkan haddii muqaabaraadkaas aad ugu dheereeyo yacni hadda kuma ogeyni dal iibsasho odigaas asiga ah wuxuu kaga fiican yahay odigaas oo maamulkaas madaxdu ah oo yacni muxuu ahaa xafli yiraahdo dalka Soomaaliya inuu iibsado xaji kama qabtaan midda sayida taas aanaa idin ballan qaadaya nin dalka iibsanaya maaha laakiin sidii iskale waa nin muqaabaraadkaas iyo balaayadaas yacni muxuu ahaa isaga dhex jiro laakiin nin wax qoro waxna akhriya maaha waa jaahil ma garat wadaad kan kale marka hore wajiida tirada badan leh mar oo al-shabaab soo aha ya een mar yaani muxuu aan ninkan wadiidka soo aha mar uu raaskambooni sheegtay mar bilaayi sheegtay ninkaas asaga ahaa yaani asigana waa nin xambaarsan fikir aad iyo aad meel fog u jiro xambaarsan yahay laakiin dadku wuxuu isku tusiyaa waa Axmed Madobe dadku wuxuu tusiyaa muuqaal nooc kale tusiyaa inuu wadani yahay inuu dalka jecel yahay inuu saayn alaqba bentis xakam jira ma garat maamulkaas asaga ahaa wuxuu u taamaa inuu la midoobo magaalada Gaariso oo hadda naga maqan tahay inuu la midoobo ayuu rabaa taas ayadana mid Soomaali danteeda ku jirta ma aha dawladda Soomaaliyeedna way ku baraarugsan tahay mid la yeeli doona haba yaraatee ma laha ninkan Hirshabeelle aniga wixii aan ka sheego waa dambi wax hadda aqoon hoose ah ninkan maamulka Hirshabeelle la yiraahdo joogo yacni wax aqoon hoose aan la leeyahay haba yaraatee oo ogaat ma laha isku soo wada dudub dawladda Soomaaliyeed horumar la taaban karo ayay keentay hay'adihii tuugta ahaa oo aadi jiray maamul goboleedaha la dhiilgareen jiray la dhamay waa la soo afjaranta sayida ninku u socda Hargeysa ama midka Boosaaso u socdana diyaarad raacayo asigoo maalmo kadib Muqdisho soo marin hadduu yahay midka hadda la doortay oo maamul goboleedka Soomaaliland ay doorteen magaciis muxuu ahaa Hebel Biixiga ninka la yiraahdo Muuse Biixi ninka la yiraahdo ya Muqdisho inuu soo maro wuu ku qasban yahay dantiiba ku qasbaysa xamar inuu soo maro markuu dhoofayo magar diyaarad ag soo dhigi karto dalka Soomaaliya hawada soo geli karto ayadoo Muqdisho canshuurta aysan bixinin oo laga hagin ogolaansho aysan helin ku degi karto magaalooyinka Soomaaliyeed Baayi Bakool iyo Gedo iyo Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe iyo Muqdisho la dhihi jiray iyo Beledweyne iyo yacni maxay ahayd dhuusamareeb iyo daalkacay iyo Boosaas iyo Garowe iyo Sool iyo Sanaag iyo Nugaal maxaa ma jirto diyaarad aan soo marin oo amar aan laga siin magaalada Muqdisho hawadeeda aysan ku soo xirinin oo codsi soo gudbinin Soomaali kama soo degan karto waa gul oo guul dul saaran waa idin waxaa idin leeyahay marka walaal yar dawladda Soomaaliyeed wixii ay qaban kartay way qabatay wixii dhimana shacabka xaggiisa ka dhaman yihiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato sanadkan 2018 kibaan ku jirnaa dawladdeeni hal sano waxaa ugu dhiman bilba u dhiman bishada aan ku jirno maanta waa 19 bish maanta waa 12 8 February dawladdu waxay buuxin doontaa hal sano jir bay noqon doontaa madaxweynihii Soomaaliyeed hal sano jir buu noqon doonaa 22 bishii 2aadna ra'iisul wasaaraha ayaa hal sano jir gaari doona xukuumadana waxay gaari doontaa hal sano jir Maars gudaheedii waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay qofna ha u gadaal marin danta umada Soomaaliyeed ha u dal istaagine danta umada Soomaaliyeed ku socdo ruux walba isku dayo inuu arqalad sameeyo inuu dhibaato muddo u geysto warqad digniin ha loo diro oo hay'adaha ku shaqada leh ha loo diro haddii uu ku waan toobi waayo
ruuxaas asaga dowladda Soomaaliyeed dowlad aanan yani wixii ka hor imaado aysan gacan bir ku qabanin dowlad ma noqonaysa go'aankiini ha jira ha jooga ayaan leenahay waad mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed intii insha allahu tacaala wacyigelintan dhibsatayna ha raalli ahaato intii ku faraxsanna barnaamijkan ha la sheergareeyo ha lana gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxqabadkii dowladooda Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliyeed oo haddirtan booqasho ku maray gobollada Puntland oo insha allahu tacaala oo Soomaali doona galmudug waxaan leeyahay mudane madaxweyne aad baad u mahadsan tahay inaad shacabkaaga dhex seexatid safar socod aad ku martid wadooyin kamid a wadooyinka maarata muxuu ahaa wadamada dalka Soomaaliya aad baan maarata kugu hambalyeynayaa mudane madaxweyne meeshaada ka wad wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته